أنا طبعاً جري أيام دمشي أمس دمشي بولا دليل تاسان كوري يا أمي عبد الله كان ديف سوجي وكاد عشان تاع عيال ولا شو عيال قولي جينا واكيرو صحيح وروح نحجي في أركيسة بيبي يعني وحوي يعني إنك حنون سنة يدي وأنا ذلك تار لبعض اللغات ما وادم من مسكت كذا كلا فكت وأنت ما دافينا يوير تاعي مدينا هاس هالكاسة وحيسا وإسكو دكتيو أنا دلالة تان جيسي يقول ترى بقى قاعد الآن توي قاعد يجيب أيدي ليه مرول بقفة لدا وربال هالكا يدا فيها وربك عابد يجي في جي قاعد فيها مثلا كير يرا عازية كل جي يقول سول الحية دي بس عكر يا ديرو أبي يقول بوان بريا هرت جزاك الله خير أنا هرت يجيب ترى بقى تارتن كاده قبل شده يجمع ده سومالي لان هو برنامج قيمة بدن ومال قليو بنجيغ عالميغا بريمير بانك اسلام مركاسين اي فولين ايسو حارون تاريمه قبل شده اما سانتر وبرنامج اي كتر تامي دونان لحية طوبان كوحود وككالا سعودة سيدي جامعة دودو كميدا جامعة ده سومالي لان كوحا ترتم ايا فولين اي مشاريع اديك بلشا وحانو قدن بين كالاساري دونا حيل ليريال اديك بلشا دا سنده بدن كوها ولانا وحاد سو قلي ارديدا كقيب قلي سا ترتنكا يكسو عدا جامعة دابار سو وحيقونا هاد سو قلي ارديدا كسو عدا جامعة دوغوليس oo iyaguna ka qayb galaya tartanka waxa imika soo galaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada way bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa sallallaahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin subax wanaagsan mar kale wa tartanka adeega bulshada iyo maalin kale oo aynu bulshadeena u adeegayno marka koobaad ku soo dhawaada tartanka adeega bulshada ee jaamacadda Soomaaliland او مارجلين يبنكي عالمي غاية بريمير بانك انتانا لبدي مشروع يقرش كوديو هالكن كتشري دين لو داقين وحرابينا ندي ويديو هرت الدارين كينا ايا محافل ايسان كسو دو هذا بسم الله الرحمن الرحيم اد بادو ما صنطا وانو كدو نهي تيم كيغا وحنو نهي تيم كاكسو عدد شامعة دا قوليس هرقيسة وحنو كفر حصن نهي انا انو تيم كاكسو قيب قلنا اما انو كاقيب قلنا برنامج كان markaasii meel gelinaya Premier Bank ama banka caalamiga ah Premier Bank teamkaygan ka socda jaamacadda Goolis magacaygu waa Hussein Maxamed Hussein agteeda waxa taagan Isra Cali oo teamkaygu weheelinaysa iyo waliba tan Cawa Ahmed oo yana teamkaygu weheelinaysa waxaanu ka socnaa jaamacadda Goolis aad baan wasiin bismillaahir rahmaanir rahiim aniga magacaygu waa Naciima Cabdiraxmaan Saleeban waxaan ka socnaa jaacada Barsa Tech University waxaan ku faraxsanahay maanta inaan nasiib u helay inaan ka qayb qaadano tartanka adeega bulshada aanan bulshadayada u adeegno kaasoo u maal gelinayo Premier Bank sidoo kale waxa kale aad ugu faraxsanahay inaan anagu arday ahaanteeda nasiib u helay inaan ka qayb qaadano maadaama jaamacadda aanu ka socono aanu si gaar ah anagu aan nasiib ugu sii helo waxa igu weheelinaya tartanka aniga Xamse Kaysa Cawil iyo Cabsa Cabdullaahi Qaalib oo labada arday tartanka ayaga la qayb qaadan doona noqon doona insha Allah adiga aad baan maasintihiin waxaan imikeedin la wadaagi doonaa mashruucaad ku tartamaysaan halkan waxa ku jira mashruuci sidoo kale waxa ku jira qarashkii loogu talagalay intaan idin dhiibin maxafilaysaan wax khair leh in ku jiraan kulan soo ma soo dhow bismillaah anagoo ah tiimka ka socda Abarsa Tech University waxaan noo soo baxay inaan caawino qof naafa ah oo dan yar ah oo noloshiisa wax muuqda ka bedelna ama aan wax ugu kordhino bismillaahir rahmaanir rahiim anagoo tiimkayagan Goolis ka socda ah waxaan noo soo baxay mashruuc aan ku tartamano caawi qof naafa ah oo dan yar ah oo noloshiisa wax muuqda laga bedelay aad iyo aad baan mahadsantihiin guuliyo gobolnimada idin rajaynaya iyo hawlgal wanaagsan waxa tartamayaasha loo sheegay inay caawiyaan oo noloshiisa wax muuqda ay ka bedelaan qof naafa oo dan yara waxaana hadda ay gudagelayaan sidii hawsha ay u qorsheyn lahaayeen kooxdeenin ah jaamacadda Goolis ka socda isla markaasi ka qayb galaya tartankan caalamiga Premier Bank uu bixinayo mashruuc aynu ku tartamnaano u yahay caawi qof naafa ah oo dan yar ah isla markaasi noloshiisa wax la taaban karo ama muuqda markaasi laga bedelayo group ahaan markaa waxay la tahay mar hore inaynu inagu magac doorano sidoo kale inaan hoggaan doorano markaa inuu sidaasi ka hawlgalno kharashka inuu haysano iyo qofka naafada ana sidaan isku dabiq lahayn inaynu hawlgalno
حيدنا طبعا طور انتين ان دوران قف يعني مقع انتين ان لبحين هاي نتفلح دوران الدومية مركا حيلة تيلين حسين كدقل سيك نوت اسرائي فاكورا مركا حسين اديقا نوف الدومية ولي قف حل قف حل قادم ايضا هاوشا عدسنا الى هاي واسطو مركا مقع انين دوران اوية كورا مادين لبحنا سمكال سمكال سيك نوت سمكال كل مشروع عين قبرنا أنا نوع السمكال مركان قف بين سميه سكتر لنا مركان سمكال بينه مركان قف هو جميع عين صم السنة وده هوش على ساكة كل ب احتمال السيه هوليه ذي نوع قبرنا يا ما دام إن كل وضع قبرنا لكن درنا قف كل بنا هوش ما يرمى بنا نوكل توسدا مركان إيه ما يلا هوش على حكتي يا قدوم يا ترى الله أريهم خطر الله تعالى من حلقة ذي قاد بالورية. أي. الحمس أنا قرر ما يقف في الدمية كأي وقرف هذا نتقل. أنا دوت. هذا أنا دي أنا في الدمية كون معمد الله. هاي أنا عصام معه. هاي كلته. حمسي إن شاء الله. أنا دوت. وعي أنا هوش لونا بري إن شاء الله إني كان سانق لقاطي. إيه صاحب هذا ندورني تدري دورتين هوش أسوأ صح وعي إيه كلي عطيني كوه نهاية حلول بهاي سيدي خلنا بقى عنا دورنا حلول بهاي أو أنا جروب ذي يدي الرضا كلك كتير مجالدين كده وأنا لا يقرطون. marka anigu magacaabaan iyo maalmahan beegaro reeyo yahay magacaab u shakab ka waramatan karno diba male tan khalafti kii sala baxna laakiin waxay gala soo qorfadan kooran kaaliye maadaama in dad soo kaabayno soo caawineyno kaaliye maxay gala taa qor cabsa kaaliye kaaliye soo qabanayo kaaliye soo qabanayo kaaliye soo qabanayo kaaliye soo qabanayo نحن نسجد ولا شقينا مشروع أنا إني كوك عنا وسوينا عيسن ولا طابن كرا منلش زين كبد الله إنه لك عنا أي رجيني هدي لك. حاسلة والله نافض ويقيب بدن طول لحنا في هذا كده مرها قف كينو أرجنا مر كين بلشنا نحمرنا إنه سوق تجنا إنه مجال الله إنه كعنا قف كينا فا إنه لك كلنا عاوي ما لا طابن كرا وباهن أي نسلة وحلا قبل كريا. مركها هرتاي نكعنو إن مركها بشرة بحتاج كان نافضة إن ده هاد دجاجة شركة بارلايسكي وين باري تونا هدي إن شاء الله إن شاء الله حرجيني أقفكم مثلاً إن أذي كانوا باهن إني مسهل دونا إلى هنا هنا وكرة كنا إن شاء الله دمهم شو قول بأنه حرجيني إن شاء الله كل كيس كان لا أدري ساكن حبيبي نقفنا فاسوا عاونا إيه كهرباء خوش صار كستي لوك شيء سنقولني يملي ليجيني والله هدي هرتا كيسكو مرك الله يقعد سنو مفروض يسنو مفروضة لكن ده واحد نجح جاب وقشي بلان في عن مرك وقهر سبلان كنا محن كبلا بينا سنتيس كي يجوا بيه لجهه لي لها كنا نفضل فربدين ده دول يلا تشري كرا دول يلا بتشري كرا كيس كي وصلي كيس كم نرجع نفضل صح هو بين سبلة تزين إشي مفروض مش كلام الحالي هي دول يعني مش غير بعضنا عند نقول سين شغلنا وقت معمي سوء نم هذا يعني سوء سوء بعاني كنا يقصد كسب بلانجرين ده من سوق حلمنا طبعا كلام كل واحد نادر وادي بنشو إن شاء الله إن السوق رح بدهم يسألك ما قفقة لين دورنا أشهر بعدين أشهر بنقول جنا وقت جنا استوقف يعني إن شاء الله يسوق وصل بينا إن شاء الله فرنقين يدو دير كدب ترتمياش وحي سلقاتين سيدا يهوش وقليان وحنا يبلابين إن يبابور تودا فولان هدا كوحدة كسعوتي كامعة دابارسو أي الرادين أي قف نافا وضن يرى سنورشي سوح موقضا أيوغا بدلان وحانا بادي قوب أيوغو تشرا سيدي أيو هلي لهايين قفكو هابون وحا إيقونا بادي قوب كو تشرا ترتمياشا كسعودي كامعا دا قوليس وإيقونا الرادين أي عدكو هابون يادي قو قبان لهايين ترتمياشي كسعودي كامعا دا بارسو أي أيوغو هلي عدي أي هوشو قبان لهايين سيدو كلا ترتمياشي كسعودي كما عدد قوليس أي أيقونا هلاي ردي أي هوش أو قبان لهايين هايو ما قاعدين ربنا إذا نلوى ذاكتو هاي واسينا بحمد بارود وحان ربنا إذا تحقنا قاسي صحة على دقوري قايينا كان حنوسانا يا عريانك أهيسا قنا وحاوي يعني إنا كان حنوسانا يا ديوانا داركتان لبدا اللغوات بوادم من مسيكتك كرفكت وانتا ما دافينا يويرتاقا يهي مدينة هالكاسي وحيسا ويشكو ديكتايو مركا قرمو حنون كان كلا دمر كنا كيمي حنون كنا د ما راح ما يسكت سعدي ما واحد بالود بالعلي يا واحد مقعدة يي مسكت هذه دنا جدنا و ناقصت
marka cididan caawisayo may cidna caawisa waana la qorqoraa laakiin haddana dadku waqtigu malaha uu iska adkaadayo waxba mana soo gaadho marka maxaad jeclaan lahayd iminka maxaa ugu weynaa tabanaysaan waxa ugu weyn oonu tabanaynaa dee wixii hadii la yidhaahdo ma aragtay naftu waa dee qudurdurorigu u badan yahay hadii la yidhaaha hadii dee aad waxna loo heli karaba caynteedaba aan inankan iigu baxaba aqalka iyo dhex jiifa adeer magacaa axmed nuur cabdullaahi cabdi waxaad nooga warantaa noloshaada ilaa inteen leeg baa sidan ahayd toban kii baa sidan noqday anigu toban jir ah toban jir sidii unbaan dee ku noolahay sidii unbaad haddii alla ka dhigo haa wakaadi cashantaa ciyaal na waa leeh gurigiina waa kiro waan dhex jiifay arkaysa beebeegani waa 200 laana weeye bil walba dee markay bishii saa u buuxdo yaa laga rabaa suuqaan ugala suuq waxaa layga siiyey yaa ciyaalkiina ka biiliya kiradiina ka bixiya dhaqdhaqaaqa rafaadka dhibkaan baan ku jiraa dee alla ka dhigo aqabadaa bay seddaa baabuur baa ku jiri wax walbaa ku jiri kolbadmibadi baan idhaha halkaa iga joosay adeer handhaafe igu soo carartay sama baan dee ku noolahay amarkii ilaahay baa iska badane aye in badan baad sidan hayd aha allah marka waad ku soo dhalatay lixadlaanta may anoo taban jir ayaa dabeeshii mar dabeeshii bowlada la yidhi adun ilaahay miyi baa nahayo waa laygu daayay dee ma garanayaane taasaan ku curiyaa mimcaal dhabarkan dee kusoo jira suurta qalkaysa daryeela oo aada heshayna ma jirto midna ma jira midna ma jira midna ma jiro ma jiro midna markan tartamayaasha ka socda jaamacadda abaarso ayaa bilaabay inay gudagalaan hawshoodii oo adeegii bulshada ee ay wadeen u qabtaan wiil karin naafada geesta kalena kooxdii ka socotay jaamacadda goris ayaa iyaguna bilaabay inay gudagalaan hawlahoodii oo ay u adeegaan aabaha naafada ah kaygu wax la koobi karaba ma aha maan bishaaro iyo farxad weyn oon la koobi karin ayaa maanta aan la magaanay qalbigayga iyo calooshaydaba ka muuqatay qoladana soo caawisay iyo idinkuba mahad weyn baad naga mudan tihiin ilaahay ha idin kaalmeeyo meeshii aad laga soo bixiyey ilaahay wax weyn ha u dhigo oo ilaahay idamkiisa xisi hagaga celiyo jazaakallahu khayraayaan leena kan lacagta soo dhiibay kan maanta oo dhan doon doono xaafadda igu yimidee anu xaafadda jiifaya oo xanuunsanaya oo dibadda u bixi karayn jazaakallahu khayra horta kulligiinaba jazaakallahu khayra saa iyo sidoo kale waxaan dee waxaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wakaalana dhargiye iminka guriga faaruq waa ka baxdeen lagii soo bixiyey nicmatu rabbi weeye igu daran ba gaadi ahaanta weeye gaadiidkii baa idilaya mar walba qof baan idhaa warba halkaa idhaafiya warba xaafadda geesii gees gaarsiiya masaaskii yara caasiga habeen walba waan isdhibnaa guriga igu soo leexiya dee ma socon karaya adeero habeen walba waan barya horta jazaakallahu khayra tana horta igu daran ba waxaan ku cagaha iga daran cagaha igu daran cagaha jazaakallahu khayra sidoo kale waxaan mahadcelinayaa ardadii gooliska yaanu mahadgelinayaa jazaakallahu khayra ilaahay jazaadka ilaahay abaabka amalmariyo jazaakallahu khayra jazaakallahu khayra qol jeer wixiina loogu kaa soo dhiibay aan kuu keenay aye wixii ka soo haray wuxuu noqday kiradii guriga bishan aye iyo maxay haday biyihii sa iyo xul waxaad siisataan ku sidataan waayo haddii adeegii oo dhan la keenay ani dhuxuli meeshu ol wax lagu dhadhaaraaba ma yaalo nacam marka halkan intaa yar baa ku jirtay intaana niigu insha allah marxaba jazaakallahu khayra waan ka gudoomay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anagoo ah gruubkii ka socday jaacadda abaarso tech university kuna tartamayay magaca loo yaqaano kaaliye saaka keeskaanu qaadanay wuxuu ahaa kees inaanu soo caawino qof danyara sidoo kale naafa ah oo aan noloshiisa wax muuqda ka bedelo markaa keyskaa saaka markiina loo dhiibay waxaanu tagnay goobo kala duwan waxaanaanu la kulanay dad kala duwan oo naafaha dadkaasoo qof walba xaalad gaara ka cabanayo marka xog ururin fara badan wareysi fara badan kan dadkii la yeelanay waxaa noo soo baxday qofkii ugu mudnaa aanu la kulanay inuu ahaa wiil aanu kula kulanay start house-ka oo magaciisu ahaa khadar bedel khaliif wiilkaasoo ay maamadii haysay maamadii oo da-ah oo xanuunsanaysa
وقف يد لفتر كده قف كوين أو كلنا وقف ده إسكحنا وصلنا يد لفتر كده حنولا ده على نعيسا ويل كمر كمر كده يعني حكا ورئيسناي وهنوشك إنه مر ده حدا سيسو غير حاجة إيشو بيو بحصلي قاعدي باتشيري قاعدي كمر كتشيري مر كرنا أقوم بوها قاعدي كمر كتشيري كذب ويل كي قد كده قد يشودنا وكب حصلي مر ك أدوس كتالا دقي سوى أقول ها إدم بونك تبا هذا أدوك واحد سكول بير بير يدر تود نافو حق الله كان نقطة ما مدو حين لا بدك تنان وحب ملك سوق جلين إن يتهرب ورهر دروب في السنة يجين إن سدوا كلا أي شرطة إن سدوا كلا أي شرطة واحد وحين لا بدك تن صدق في وقتها هل مروح فنان وحين أول شيء تاكل هل كام رايح فنان إن لبده ويل ويل كان وصلنا يا كلا إن تبرت ساتها سكول كرتها تك تغير لوك تسقى وينن قبل أي دية هل وقتي عن طلائك سواقاتاً وهل كان وقتي أي كل نوليهين وحي كلا دي تشارك السيسي يعني لو داقا أن أي هنان مركا قف يوهر تنوغو مضنا قف باسو نوضي مركا وحانو كعاون وحيابانو كرنين عن كعاون وحكا في الحيط قوتل درود بيو كلا وحانو سوردينا راشن كيوردا مايستران راشن كيوردا مايستران ويدو قلابيش ادنا بهاينا يا sidoo kale waxaan soo dhignay sariir madam oo dhulka jiifay oo deeq qof 4-10 saacad barta jiifba iyo ciidina isu dhigto miskaha soo kale dalashan karaan oo jirkiisana bar dhulkiiga soo gaari karaan madam 4-10 saacad jiifba dhulki sidoo kale waxaan soo yibnay boogi weynaa kursiga lagu fadhiisinayay si maamud ay ku waxyaabina la wadaagto wax kamid ah haa inaan saxarad ayadu ay ka qaado aan inana maamud lahayn oo haday dharkii noqoto haday saxaradii noqoto haday nadiifintii noqoto inta ay shaqo ku leedahay marka waxaan soo qaadnay boogi lagu fadhiisinayay kursiga haweena isxarada laga qaaday sidoo kale waxaan soo iibinay arritarkii hoogii oo macawiso iyo garmaan aan soo iibinay wiilka xanuunsanayay noo sheegtay inay bari hore arday saaso kale jaamacadooda maraysay fanaanadu xirnaa ay u keenay aanay dib intaasoon ay noo sheegto aan demariyo kale aan u xigino bari arday caawisay ay u keenay dharkan sidoo kale waxaan la wadaagtay maamadu in xaaladooda duruufana ay aad u liidato iyada laftirkeeduna da xaalada caafimaad oo kale ay ka cabanayso marka qofkii ugu mudnaayay maanta kiiskan aanu aragnay kuna qaadanay inuu qofka ugu mudan yahay wiilkaas uu noqday qaabka noocaasna waanu caawinay maanta waxaan ugu soo adeegnay oo aanu soo qabanaynay adeeg bulsho annagoo ku jirna oo tartankayga ahaa inaanu ka qayb qaadano dhammaan jaamacadaha dalka oo isku yimiday tartankana uu maalgelinayay banka caalamiga ah ee Premier Bank 12 saacadood oo xiriira ayaanu bartaasi ku maqnay 8:00 subaxnimo ilaa 6:00 galabnimo ayaanu soo shaqeynaynay shaqadaas inaanu soo qabanay kiiskii ugu dambeeyay ee aan ku soo guuleysanay wuxuu ahaa qofkii ugu mudnaa ee naaf ah ee ah in la caawiyo waxaan target gareynay meelahi laga helayay dadyowgii naafsada ahaa si aan u helo qofkaas waxaanu kabaxna jaamacadda waxaanu tagnay area kasto oo laga heli karo qof naafaa waxaanu target gareynay meelaha ugu muhiimsan oo ay ka mid ahaayeen IDP-yada sida Sancaani, State House-ka, Dami iyo meelaha farbadan oo kale ay ka mid yihiin kililka oo kale oo ah halkii aanu ka soo helay kiiskii ugu dambeeyay ee ugu mudnaa waxa la soo kulanay client-yo kala duwan sidoo kale waxaan la soo kulanay client-yo kala duwan oo kiisaskeedu midba midka ka dambeeya aad moodaysay inuu siim leeyahay ama la siman yahay ugu dambeyntii ilaahay mahadii waxa ku soo guuleysanay kiiskii maxay ahayday ugu mudnaa ugu muhiimsanaa loo baahnaa in wax muhiima laga qabto waanaynu ku soo guuleysanay sidoo kale markii aan ku soo guuleysanay kiiskii ugu mudnaa ee aan islahayn kiis naafa ah aabahaanu la kulanay baa weyn maxaan ku raadaa u mudan waxaanu la kulanay aabo naafa ah oo dhalashan caruur ah shanta caruur ah oo isagu qutul daruurigooda u raadiyo waliba aanu wax shaqo gacanta ku haynin maadaama yahay qof naafa ah waxba qabsan karaynin oo aan haysanin wax wheelchair ama wax uu kaga soo baxo guriga oo caawimo weydiisan jiray area-da ama xaafadaha cidda ku xeersan oo kale oo riskiye fara badan la kulmay oo waxyaabihii uu qutul daruuriga xaafadiisa ugu soo raadin lahaa uu ka kow yahay wheelchair-ku oo ay ka mid yihiin dabaasi baahi aasaasiga oo qofka naafada ay u baahan yahay aanu haysanin may haysanin wax cunto maadaama isagu xanuunsanayay oo uuna u bixin maalinka aanay dab shidanin waxba cunin caruurtu kadib waxaan isku daynay inaanu kiiskiisa u gurgalno ama xaaladiisa u gurgalno annagoo adeegsanayna qiyamkii iyo mabaadiidii social wega ama ethics-kii social wega annagoo qiyamkii iyo mabaadiidii aan dhinacna uga dhaafinin waxaan isku daynay inaanu aabaha ogolaanshiyo weydiisano ka hor intaanan fargelin xaaladiisa
aan abu runtii aad buu ugu farxay kadib markaan uu ka qaadnay amaan fargelinay xaaladiisa waxaan isku daynay bal inaan soo gaarsiino baahiyaha aasaasiga ugu muhiimsan yihiin biyaha sidoo kale abuhu wuxuu galay guri kira ah oo una awoodin kiradaas inuu iska bixiyo waxaan isku daynay xaaladihii markaan u gurkalay aan soo wareysanay inaan wax ka bedeli karno anagoo isku filnaysiinayna kharashka loogu talagalay ama aan gacanta ku haynay waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim aadnaan nahay anagoo adeegayaal bulsho intaa kaga harimayno follow up kiisana waan sameyn doonaa kiiskan insha Allah bismillaahi kariim waxaa madasho uu ka dhacay tartanka soo galaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo galaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada xamse cumar ku joog waa agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland xamse waa samafale ka shaqeynayay adeega bulshada muddo ka badan 12 sano waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka gaar ahaan kuuliyadda cilmiga adeega bulshada waa quraaga buuga dhacda iyo dhugasho laga qoray xaaladaha bulshada axmed nuur muuse waa qoyaan ku takhasusay cilmiga adeega bulshada kana diyaariyay shahaadooyin kala duwan waa mid ka mid ah asaasayaashii iyo hormuudkii hore ee kuuliyadda cilmiga adeega bulshada ee jaamacadda Hargeysa waa asaasaha iyo gudoomiyaha jaamacadda Mandeel ee magaalada Hargeysa Sheikh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimada Soomaaliland ee wax ka dhiga masaajidada Hargeysa waa tababare iyo aqoonyahan bixiya tababaro la xiriira Islaamka iyo dhaqaalaha waa quraaga buuga 100 mashruuc iyo mashruuc oo ka hadlaya saameynta iyo hirgelinta fikrada ganacsi oo mira dhala. Fuad Cumar Yare waa samafale iyo fanaan caan oo ka shaqeeya adeega bulshada. In ka badan 7 sano waa aasaasaha iyo hoggaamiyaha ururka samafalka ee Fuad Foundation oo ka hawlgala dalka iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto. Waxaa loo yeerayaa tartamayaasha 2 kooxood. waxaana guddidu ay su'aalo ka weydiin doonaa waxyaabaha ay soo qabtay waxaad si wada jiray la soo dhaweeyeen kooxda Barca 1 iyo kooxda Goris 1 waa tahay labada kooxood ee ka kala socda labada jaamacadood ee Barca iyo Goris marka koobad soo dhawaada marka labaad labadan kooxood waxay ka mid ahaayeen kooxii loo diray shaqooyinkii ugu adkaa intii uu tartanku socday waxa loo diray inay helaan qof naafa ah oo danyar ah oo xaaladiisu adag tahay waxaana laga doonayay in ay noloshiisa wax muuqda ka bedelaan su'aalaha ayaynu u geli doonaa intaas kadibna qiimeynta guddida ayaynu sidoo kale u wareegi doonaa marka ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa walaalkay Fuad Cumar Yare soo dhow Fuad oo mahadsantiin dhammaantiinba in shaqadan waa shaqo adag shaqo qofka horta marka ugu horreysa uu bilaabayo subax ilaa intaa uu soo dhammaynayo ilaahay khayrada siiyo waa samafal gooni weyaan oo sadaqad baa idinka laftiin idin socotaa idinku wax baranaya qolada tagtay in state house-ka abaarsee suma halka state house-ka wax la mudaa horta waynu ku bidnaanabe xaalad adag baa ka jirta waayo luuqyada la marayay guryuhu intay isu jireen waa arkaysaan marka meesha eegteen dabkuna wixii noo geystay waan ka warqabnaa oo maanta waa heen baadayn ugu filan dad waaweyn oo xidhxidhan ama dad aan kici karin baa meesha ku nool waxaa idinkaydin ka meel yaalla wacyigelina maayarka ma ugu talagashay inaa wax uga sheegtaan ama sameydi ku jirtaa bismillaah horta xaaladda marka loo eego xaafadan state house-ka iyo xaafado kale oo Hargeysa ka jiraba noloshu aad bay u liidataa waxaad moodaan inaan hoos loo sii eegin dadka run ahaantii waxaanu la kulannay kiisas fara badan oo ha ugu cuslaado qadar bedel oo aanu markii ugu dambeysay wax u qabannay laakiin kiisas fara badan baa yaallo midba midka culus yahay marka anaga waxaa nooga meel yaalla ka arday ahaan ka dhalinyaro ahaan u soo kacaysa bulshada
inaanu halkaa ka sii wadno samafalkaan halkaa aanan ku joojin oo aan waxaan u tari karno iyo hadaan urur sameyn karno iyo hadaan wax qabad kale la iman karnaba inaan halkaa ka sii wadno maadaama aanu daanagu indhahayga dadka kale loo sheegay aanu ka sii aqoon badan aanu indhahayga kula kulanno dad badan wareys ka soo qaadnay marka anaga waxaan nooga meel yaalla halkaa inaanan ku joojin aanu sii wadno samafalka iyo ka warhaynta iyo inaan dadkan ilgaara ku hayno su'aashu waxay ahayd dawladda hoose miyaa u dirtay wax fariina mise hadda u direysaa may dawladda hoose wax fariin oo maanan dirin laakiin waan ku tala jirtaa aabo waxa u tagteen maxay ahayd naafaa oo shan caruur leh inay hooyadu la joogto numaydu sheegin isaga laftiisa hooyadii waxay daabay ahayd in lacagtii laydi ku dhiibay inbaa infolob ahaan ugu dhiibteen waxaa ugu talagashay inay kurada iskaga bixiyo waxaan la kulannay aabo naafo runtii oo kayskana loo dhiibay wuxuu ahaa kays aad u adag oo aabo naafo dee xaalad adag ku sugan kadib alxamdulilah markii ilaahay nagu guuleeyey lacagta infolobka ku jirta waxay ahayd lacagta uu kirada iskaga bixin lahaa iyo inuu qutal daruur u isticmaali lahaa oo uu dhanaansi ka dhigan lahaa oonu adeegii dhammaansooda dhammaystirnay xataa dhanaansigii khudraddii ku jirta lacagtii soo hadhay iyo kiradii ayaanu infolobka ugu dhiibnay waxay ugu adkay inuu weydiiyey waxay ahayd wheelchairka oo ah baahiyaha asaasiga qofka naafadii u baahan yahay oo mararka qaar waxaa dhici jirtay inaanu gaadhinba halkuu quutal daruuriga ama waxyaabaha ay ubadkiisu quudanayaan aanuun dooni karin maadaama uuna haysanin wax wheelchaira cid ka caawisana uu waayey meel uu kala xidhiidho uu ka helana uu waayey bismillahi raxmaan raxiim waa mahadsantiin hawl wanaagsan baa qabateen waa bogaadinayaa kheyrna idin rajaynayaa waxaan ku horeynaya qolada abaarso waxaa u tagteen qof xanuunsanayo la dariska xanuunka dhimirka ama xanuunka maskaxda ku dhaca silsilad baa ku xidhnay waxaana laydiin dareynaa saameyn ku samaysaan qofkaas silsiladii kamaydaan furin waa kow dhakhtar caafimaad maydaan geyn waa laba xarumaha lagu haya dadka dhimirka ama xanuunka maskaxda la dariska maydaan warsii tegin oo maydaan odhan qofka ma qaban kartaa markaas saameyn maxay qofka ku samayseen marka laga tagay da inaad cunto siiseen oo aad wax u geyseen waa run laakiin waxaan sameynaa anigu qofkani waxyaabihii u baahnaa oo tusaale ahaan markaan hooyadii sababto dhimirku ka xanuunsanayey dhimirka haduu qofku ka xanuunsanayana dee isagu waxba kuma siin karo kumana warrami karo marka waxaan wareysanay hooyadii waxyaabihii ugu darnaa ayay noo sheegtay ee ugu baahiyaada ka badnaa inuu silsilad ku xidhan yahay oo dhulka yaallo oo ciiddu cunayso maalin walba marka waxaa noo sheegtay in loo baahan yahay number one in sariir loo soo iibiyo oo si ciidda iyo dhulka looga soo qaado sare looga soo qaado qodobka labaad igu muhiimsan in lawaatin waxay ahayd maadaama iyada laftirkooda qof weyn ahayd oo xanuunsanaya waxay noo sheegtay in iyadu kaadida iyo saxaradaba iyadu ka qaado oo ay mar walba la joogto markaasay kaadida saxarada u qaadan ay ku dhiman tahay runtii halkaana waxaa noo sheegtay markaan loo baahan yahay waxbo ay kusoo qaado sidoo kale inaan geyno caafimaad ama xarun caafimaad u geyno hooyada oon ka wareysanay waxaan ku dhay caafimaad hore ma geysayn haa way noo sheegtay waa nalawaagtay waxay tihi tiraba laba goor marna somalilan waxaan geynay dhakhtarkan geynay oo waxba laga qaban kari waayey ethiopia geyna waxba laga qaban kari waayey taas marka hadda anaga awooddeed way ka baxday laakiin tii kalaamka ay ahayd aanu samayn karanay waanu la wadaagnay waxaan ku oranay insha allah xogtaada insha allah waan baahin doonaa qolada weli silsilada maydan ka jawaabin laakiin qoladan kalena u wareegaya qof naafaabaa u tagtaan oo dee wheelchair marka laga tago saameyn intee leg baa u samayseen qofkaas ilaan kira bil baa ka bixiseen bishii labaad way soo socotaa bishii saxad way soo socotaa marka ma isku dayda inaad meelo kale ku xidhaan ama qofka u doodaan ama aad in ka baxsan intan laydiin dhiibay oo ah dee xarumo fara badan oo adeegsiin karaa jira bulshada dhexdeeda marka inna ma isku daydeen inaad wax kale la raadisaan qofkaas si aad uga saartaan baahidaa si joogta ah su-aasha haddaan ku soo dhawaado jawaabteeda qofka naafada ayaa inuu tagnay wuxuu degan yahay killer oo meelihii laga helay dadka naafada oo waanu dhaafnay iminka daami baanu tagnay cakaaraanu tagnay stad howska laftirkeeda waanu marnay laakiin dadkaasi badanka naafada waxay wada haystaan wada wheelchair oo waxaa ku xidhan hay-adaha ku xidhan safe children maa ku xidhan dad dhammaantood wada wareysta xitaa guddida hay-adaha ku xidhan markaa iyaga wax siisa killerka sababtoaan ugu tagnay waxa weeyaan iyaguna waa xaafado u gaxay ama degay iyaguna meesha aabbahaanu helnay bilaan wheelchair buu ahaa markaa gruub ahaan waanu ka wada hadalnay maadaama aanu ka bixinay kiradii guriga wheelchairka isaga laftirkiisa waa shaqeeyaa laakiin wuxuu ka shaqeeyaa suuqa oo waxa weeye dadka ayuu wax weydiistaa markaa guriga markuu ka soo baxo ilaa iyo suuqa lasoo gaadhaya ama qof buu soo qaada idhaahda ama isagaa iska soo guurguurtaba suuqa markuu imaado shaqadan tilmaamaya waxa weeye wuu dawarsadaa oo dadku wax weydiistaa taasu markaa ku nool yahay ubadkana wax ka siiya markaa gruub ahaan waanu ka wada hadalnay inaan isku dayno inaan meelo kale ku xidhno in ama isaga lagu filnaado qoyskiisa
أما القف في الأرض مركها كردي قرقيسة ويسوق مركها سيدا مركها هرب وشقد ويسوق بحي ويسوق أديجي أرور تودا ويسوق نبوق هذا مركها تاكم أنا هول قلين لكن هو نسكت هنا إنه كهول قلنا وقابلنا ما إلا أنا كحرن الله بضرب ما أول شهر بدي يبسين سمي دهانو بلو يبسين قصة الوعد أنا أنا أول شهر من اليمين سبب شراء وجود في رمضان إن هو يدو حنلج بدرتي إنه نكوس إنه سوق دي مركها خمسون يوم ما دام ودي مركها خمسون يوم توقف يسوق اسمه وادي كرا يوم وحلاقة بين المال سكت هو سيدا كل هو يدو حنلج بدرتي نارشيتي إن مرة هراء عاونوا عصا الله كهني أول شر الله كهني لو تكلم معي إن سيدا كل واحد نرشي تاي إن أنا عيد عاون صاكو وضحة هذه لك هنا عن تشرين وعن لهري. أوكي أوفى. هو تكلم كنت تجده ضرط ما يسمع لما أنتوا حليل كده تلفون نمبر كده ما قعدوا صدحان. إن واحد هراء أنا حي هذا ورقدة كنت سنتي فهم كأنه كل شيء حن إنه واحد كم إذا مري إيسو صدحان. مجي عصوص تحن أحمد نور عبد الله عبدي أكل الله رحلا كلاينت جانا نوش قينيني نمبر كيس أكل ورقدي كون سنتيفوم كي وانو هينا وانا نلح حريني إن نلش سحس كبدلة أنا قلف تركي جو وانو هينا ويل كانوا عاوني مجي عصوص خطر بدل خليف لمبر كا سو ما دام ودمر كا حنو صني يوم ما ديو قعنتي سكو عيسى هو يدي وحلا راسين بمحمد لمبر كي دنا وانو هينا وانا نروح لين ما أنتي خميس تهاي ذا لصورة فينا وانا نتغني صو صو. أيها الدوم عسنتين. مركم كدي دا قرصور كا برنامج كا أي قيمة كصمين أي ترتمي ياشا لبضة كوحود. إسلام مركاسينا كل واقع يعد جولي ستين. هرتا وحنا قبنينا يعني كشغيني نادك بالشوها. وحنا نقول لو قفلنا عن نجاهنا نحن قفته على السن قدن يرى أن مين لو حكى سو قلنا الله تعالى دعى حالا دعاف ما دنا وتشي سانو السبب إنه قلنا إنه الله عتين كقرنا تسب قلنا قفلنا مركز شقذو ما الله بده يذبحنا قبلنا سامي بالله دهي وحنا نرتشين نوان نقولي سن الله بده يذبح إن متخايو ككلو هم بليايو ترتن كأردن ماذا يا قانتو كوفي عيني هاي والله يسكوه بيا الله يسكوما سيف الله يسكوما سامر كوا ترادين الله بده يذبح وحوي حوشوان سيف عمان قبنا، لكن واحد سان شجع وريك الله بعد سيعوش نوق رح منا توعين ربنا عدو بحسين صصار، تحسن وقت كان تسلح قفوا كل الدواني اللي سكوا يارم بتبدين عكايم، تحس واحد كان تي إن كوح العوارس يا شاب بقول يشن دبعي ماشى اللي جب حني هلك قوله جوليس ون هي جونا هلان بقول يلا بلات مركاين واه بلينا كوح الجوليس ون idinka waxaan leenahay hawsha halka ka sii wada Premier Wallet waa adeeg cusub oo soo kordhiyay Premier Bank waxa uu ku fududeynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kugu leeyahay waad iska diiwaan gelin kartaa adigoon account ku lahayn Premier Bank haddii aad ku leedahay account-kaaga ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba si fudud ayaad u xogay iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba ardaydu waxay ku bixin kartaa waladkooda kharashaadka waxbarashada ha ahaato iskuul ama jaamacad waxaad si fudud u la soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed habka aad wax u kharash gareynayso adigoo la soconaya xisaabaadkaaga markasta waxaad ku xidhan kartaa kaarkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa furasireedka Mastercardkaaga ayaad ka bedelan kartaa waad ka xanibi kartaa hadii uu ka lumo dib nawaad u furan kartaa marka aad hesho waxa lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow xarumaha bangiga ATM-ka kuugu dhow kaar la'aan waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoon u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan waxaad lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy adeega online banking ayaad ka dhixilaysaa Premier Wallet telefoonkaaga whatsappkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kasto aad ka sameeyso Premier Wallet la soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba